waa mid ka mid ah birmaalatada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta maamulka ee Shabeelle. Waxay xilligan ku gudi jiraan tumista biraha, waxay wadaan qayb ka mid ah shaqooyinkooda. Sida aad u jeedaanna, si talantaali ah ayay birtaasi dhexdooda taalla u garaacayaan si ay u fidiyaan amaba u ballaariyaan. Mana ahan shaqo fudud marka loo fiiriyo shaqooyinka kale ee caadiga ah. macnaha wax oo isu soo taro hadda isu soo taro haa saaidin malaalyoon moogi adiga meeshan banaankana fadhinaa. Kani waa Raage, waxaana uu ka mid yahay dadka farsameeya qalabka beeraha. Waxa uu ku shaqaynayaa meel yar oo ka samaysan jiingado googo'an oo laysugu keenay. Ha inooga sheekeeyo Raage sida shaqaduudu tahay xilligan. macnaha wax oo isu soo taro hadda isu soo taro haa saaidin malaalyoon moogi adiga meeshan banaankana fadhinaa oo laysku sii haysto labaatan sano ku dhawaadna waa joognaa biladkaana. Walaalkeenu alxamdulillah ilaah mahadda iskale malaalyoonkeena ka dhacsanaa maalo waa ka helnaa waa ka weynaa waxnaaga ma hadlaysada ilaah mahadda iskale alxamdulillah fiicanna wallaahi deerkaan iska samaysanaa yagudhikaan iska samaysanaa laakiin wax naga maqan waa jiraan. Waa shaqadii oo MG oga oo qandaraasida oo la keenay jiray inta lama keena hadda waa la celshaqadaa loo celsha camar laga yaabis inta waa la keenay jiray waa noola imaa dhowr ayaan horena la weydiiyey ayay masaarayaan budnaa samaysiin haye shabaabkan ugu dambeysa kadib bacdi wax noola keena ma jiraan wax oo caawine haa oo soo la gaarsiiyey oo ambasa bir burus aan dhiibi jiray awel hata qolla dhiibi jiray waxa dhiibi jiray waxaas oo dhan hadda waxna soo gaara ma leh qolla dhiibi jiray baashis la wareejiyey dhiibi jiray burus aan dhiibi jiray shaqo kale oo aan booshin baalkii oo faw ee keenjisa la sameey jiray wixii oo dhan ma leh intaa hoosan adiga anuu kale isfar sameey alxamdulillah laasaas intaa xabba naga ma hadlayso isa qaraabanaa meeshaan aan iska joognaa jaarisa dhibnaa si u taalna kuleega ujeedaa ku qaraabto hayna aan wax nooga ma hadlayso. Madaxda dowlad goboleedka Shabeelle oo ugu sarreeyo madaxweynaha dowlad goboleedkan Cali Guudlaabi Xuseen iyo hay-adaha ku lugta leh arrimahan ayuu fariintan ula wadaagay. ninka ma furaa haya isiga waa ninka meesha madaxda ka isiga waa walaalkay waaye meesha ku shaqaysay in saana u taalo waa iska tabar gaabna labaatan sano joog dugna waxaan uma wax siyaada kuma hayno wax maha jugjug mahada ka joog laba aliyoonka ku shaqaysay weyna hadda uu saa meesha jooga wax noo qabo kara walaalkay jisela waxa uu noo qabo kara noo qabto waxa shirkadaha soo degta doon ugu soo wareejin karaan ugu soo wareejiyo faa ulba faa u shaqay jirnay wayan booyka masaaro sama jirta doon ugu soo wareejin karaan ugu soo wareejiyo hadda uu shaqsi aan kis wax noo qabo kara qayr hadan hanu qarno qabo kara noo qabto maana ku shaqaysayna banaanka oo rabku nagu oo ilaahay ku madaxda biyaha nagu socdaan oo rabku nagu daayo oo raxan nagu raxan nagu qabayso dabki aan isku kaayahay oo raxda aan joognaa u jeedaa. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.